أبوان محمد أودون أو كسوغان مجالة سيالة واشنطن أيام المانتي تو وحين كوري سنين سد هذه الشو أو كسوغان دجالة فوشوحون مجالة لاسعنون أبوان وكو سلامة أنا أدي هذا بدل ما هتصمت هاي دوران يو إذا عدى هذا بقى كان هذا الشو أنا وحوي رهانتي وحان هذا وحقير هذا دجال كقصة عدا لاس عارو عاصمة جبل كسول وحان وارقنا دجال كاسينو يهاي دولان قاون أرقصو قاضي تد كدجن كولا دا سول سراب يعين جرحان مجال دا لاس عارو سيدان أقرأ تاريخ ده شو يتوسّنوا أي دقيقة كاسي كسر معين عيدهم وكامر قاطع مصبيح إيوه شو حد يسنا دقال كاس صدق بريبو حد السعودي ما هن دقال حلي كان سومالي وحب كفانته لكن دقال كان وقت وين هاد دقال ذي عن مري سومالي هو مخلي شرني دقال كان تدقان دقان أيام كسر دوري هو بيال لقيه BMI lara dhacay isbitaalada laga duqeyay masaajidada laga duqeyay korontada laga jartay biyaha laga jaray internetka laga jaray dhibaato badan uu sameeyay dadkaasi laga ma guuleysan sidaan ognahay dagaalka hadda socda iyaga ku gacan sareeya saddexdii bariba maamulka sodonka sano dawladda sheeganayay dhalinyaro isubaysay iyo dad waxaan ku raajay jamaahiir oo kacay oo deegaanka ah oo raba inay sharaftooda iyo karaamadooda ilaashadaan ayaa ila hadda hoggaaminaya waana tan maaragtay ku siinayso xaq iyo baadilka awoodaha kala leeyihiin marka dagaalkaasi duran oo dagaal wuxuu ahaa fawaaxish oo aad u foolxun oo aan loo baahnayn oo ay ahayd musabbixi markuu arkay dadka deegaanka sida u midaysan yihiin shirkiga simada lascaano ka dhacay barnaamijka ka horreeyay dadku sida u kaceen muddadii labada bilood oo hawshaani ay socotay oo ay dadku dareenkooda ku muujinayeen sida peacefulka nabadgelyada ay ku muujinayeen ee uu kaga waana qaato oo kaga baxo ciidamadiisana ay lahaayeen war naga bax ciidamadaada nagala bax maamulkaaga uma baahnin deegaankayga wuxuu leeyahay taariikh wuxuu weeyey meeshii laga aasaasay halgankii lagula dagaalamayo gumaystaha daraawiish sayid cabdulla xasan buurta laga dagaalamayo waa buurtii sayidka history bay leedahay taariikha oo waddankan joog congresska haddaa tagtid congress library-ga maraykanka yaalla waa dad taariikh leh soomaaliya dadka ugu taariikhda faca weyna soomaaliyeed bay yihiin gobolkaas gobol maanta diyaar u ah soomaaliya inay kala goodo ama soomaaliya ka go-ayara baahan marka in la jajuubo hoobiyaal iyo bm la yidhaahdo waa laidinku aamusinayaa hadda soomaaliya oo dhanna waa u jeedaa caalamkuna waa u jeedaa caruurta la laynayo iyo bmka lala dhacayo laascaano annaguna aad baan uga xunnahay waana cambaaraynaynaa muuse biixi iyo maleeshiyaadkiisa duulaanka soo qaaday waa gartay marka adiga abwaano hadda maxay kula tahay in meeshii la siyaasadeeyey oo la doonayo in ciidamo amazon la geeyo ciidamona waa taqaanaa dhibaataday leeyihiin waa ujeedaa dhibtay ku hayaan magaalada muqdisho khaasatan amazon waa ujeeda hadda ciidamo soomaaliyeed oo muuse biixi oo hogaaminayay waa aragtay dhibaatada u geysteen deegaankii 15 sano marka hadda maxaa kula talin lahayd garaadada soomaaliyeed ee ku sugan ssc in ciidamada deegaankooda siday ammaanka u sugteen ay u sugan doonaan aduunwahan inay la socosi doonaan mise waxaa kula talin lahay inay ciidamo shisheeye ay ogolaadaan umaymayo ciidamo shisheeye in hadda ay imaan ayaan laascaano dadkan deegaanku waxay doonayaan sidii ay soomaaliya horey uga mid ahaayeen inay uga mid ahaadaan inay iyagu tashadaan waa sida hadda saad u jeedid maamulla meesha kuma dagaalamaya waxaa ku dagaalamaya dadkii deegaanka oo diidan in lagu khasbo waxaysan doonayn inay soomaaliya ka go-aan ma doonayaan in deegaankooda ay cid kale u daba fadhiistaan ma doonayaan in dulmi lagu laayo hal doorkooda laascaano maalinba mid lala baxo ma doonayaan waxay doonayaan xorriyad waxay doonayaan gobonnimo sida taariikhda ugu qoran waxay doonayaan geesinimo waxay doonayaan inay fardahoodii ay ku xaragoon jireen taleex iyo wilwer iyo laascaano ay ku dhex maraan ayagu tashadaan maamul ay leeyihiin ay samaystaan ay
danahooda iyaga looga dambeeyo taasaan anigu taageerayaa aanan aaminsanahay inay deegaan kasta oo soomaaliya siday u jecel yihiin dadka deganin taladeeda loo dabafariisto in loo dabafariisto jajuubka uu muuse buuxiye uu ku soo weeraray ee uu doonayo inuu ku khasbo run ahaantii waa wax lagu qoslo wixii isagu uu ka cabanayay inuu maanta dad daris la ah oo deegaan la ah inuu maanta hoobiyaal iyo biyan kula tago lafihii uu muuse biixi hadda soo saari jiray ee dadka hargeysa booqda ajinabiga tusi jiray dhihi jiray waana la garaacay waana la weeraray maantay marka uu isbitaalka laascaano sidaad agaasimihiisa ka arkayseen maydiyaha uu weeraray oo isbitaal dad dhaawaca ku jira uu hoobiyaal b m la dhacay uu masaajidi la dhacay waxaan u arkaa inuu yahay wax uu ujeedkala ka leeyahay run ahaantiina waxa weeye waa nasiib darro dadka ay simada ah oo si anonymous ah oo wada jir ah oon cidna ka maqnayn go-aanka u gaaray in go-aankooda laga hor yimaado oo weliba argagixiso lagu tilmaamo waxaa argagixiso noqonaya cidda hooyooyinka iyo ilmaha iyo dadka dumarka iyo dadka maatada ah ee deegaankaa deganaa argagaxa gelisay ee qaxisay ee biyaha ka jartay ee korontada ka jartay ayaa argagixiso noqonaysa waa gartay abwaan maxamed awdoon marka hadda daqiiqadii waxbagaabaa noo haray maxaad aad maaragtay ku oran lahayd isimadaas iyo garaadadaas ku sugan laascaanood isimadaas baaq waan u dirayaa dadka soomaaliyeed oo kale oo deegaanada kale joogana baaq waan u dirayaa muuse biixena baaq waan u dirayaa isimada baaq waan u dirayaa waxaan leeyahay waxaad ku sharfan tihiin sida wanaagsan ee aad go-aamada u samayseen iyo hawsha aad wadaan baaqaan idiin dirayaa waxa weeye tala la imaada habkaad meesha xuduudkiina aad diganaysaan maamulkiina saa u samaysanaysaan iyo deegaankiina saad aad u wadaysaan dhaawaca iyo cid walba isu kiin dhiibtana waaban ogahay inaad si fiican loola dhaqmaysaan si fiican loola dhaqmo wiilashaa lasoo khalday ee muuse biixi uu hogaaminayana ayaga unbaa dan ugu laabanayo oo dee xabad bay ugu noqonayaan waa intii badnaydna hadda meesha inay ku jabeen ayaan warkeeda haynaa waxaan leeyahay soomaali soomaali waa ujeedaan dulmiga meesha ka socda iyo dhibaatada dadka lagu hayo dowladda federaalka soomaaliya dadkaas waxay ku dagaalamayaan calankii soomaaliya taariikh soomaaliyeed bay leeyihiin waxayna mudan yihiin in la taageero muuse biixi waxaan leeyahay sidii ay hore isimada iyo dadka deegaankaasi iyo soomaaliya dhan ku sheegtay kala bax ciidamadaada deegaankaas khasab calabku waa ujeedaa soomaalina waa ujeedaa dadka deegaanka aragtidooda iyo shucuubtoodiina aragt kagama helaysid inaad soomaaliya sool iyo deegaanada ku hareereysana ku